قار كمي دو ضياشي وحكارت كا قوبل كسول أي مانتا كا هادلي مشاريع حكومة دو سومالي لان هرو وردك أحدك تاي مغالا دا لاس حانوت أين كمي دي هين بوردين كا كوي توم بالين كا مغالا دا يمشاريع دا بيقالين تا واس أو أنولي لفولين وحين مدحويناها سومالي لان كعود سادين إسي دك دقه لو فوليو مشاريع داسي أو بلشادو باهي وينو قبطو sidoo kalena waxay taageero mugu yimisaan lahu muujiyeen wasiirada xukuumadda Soomaaliland ku jira ee gobolada Sool Sanaag iyo Buhoolda waxayna sheegeen inay kaalintoodii wax qabad ka qaateen xukuumadda ay ka tirsan yihiin madaxweyne waa ogtahay meeshi bilaan waxay keentay arrin aad iyo aad iyo aad miisaan siyaasadeed gobolka Sool u dareemay waxay doontaa keentay iyo mashaariic ma yihiin anagu halkan xilliga timi mashaariicdii aad la qaaday aad ballan qaaday ee ka mid ahay number 1 arrintii biyaha ee gobolka u baahnaa oo aad lagu ugu hambalyeeray madaxweyne Toy Baranki iyo Mr. Baranki iyo mashruuci kuweytiga ee ciyaalka saddexdaa mashruuc oo aanu garata kasta nooga qiimo badnaa iyo waxqabadkaagii koowaad ee aad gobolka Sool sheegtay ahaa saddexdaa mashruuc iyagu halkaasay taagan yihiin oo may dhaqaaqin gobolkiina way ka bilowdeen mana dhaqaaqin madaxweyne waxaan leeyahay talo iyo tayaba gacantaana ku jiraan amar sii dadka lacagta rabixi gobolka Sool weyn saddexa mashruuc degdeg ah dadajisa sida caaqilku u sheegay waa fikrad aan wada qabno anigu waxaan ka hadlayaa qodobka biyaha ee gobolka Sool qodobka biyaha biyo gelinta magaalada Laascaanood mas-uuliyadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaad xukuumadda iyo waxa iskale wasaaradda shacab ahaan iyo deegaan ahaan waxaan cadeynaynaa wasiirka biyuhu waa ku filan yahay hawshaas mas-uuliyaddeeda waxaan codsanaynaa wasiirka iyo wasaaradda in loo daayo barnaamijka biyo gelinta waxaanu ka digaynaa in cid barayfad ah oo kooto u xirata in biyaha gacanta loo geliyo haddii doorashadii laga gudbay safar aad ku timi magaalada gobolka Sool ee magaalada madaxda Laascaanood ballanqaadyadaadii mashaariicdii markaa gacanta lagu hayay bilaabma ay ka mid ahayd town plan-ku ay ka mid ahayd weytigii ay ka mid ahayd biyihii saddexdii mashruuc midna gobolka ma soo gaarin sarfeyrkiina waa la qaaday shaqadiina hakad bay ku jirtaa wa taageerada wasiirada aan u haynaana waa boqolkiiba boqol ee gobolka mitaha xukuumadana waa boqolkiiba boqol laakiin waxaan ka hadlaynaa waa waxqabadkii dowladda hadday wax ballan qaado waxa ay ballan qaado degmada iyo shacabka iyo gobolkuba waa inay arkaan oo la fuliyaadee gobolkuna inuu hore dulmano u ahaa oo xagga shaqaalaha يا حق حكومة دولة الملك يا حوجا مولد علي ستار تيفي لا سعنا